kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyada iyada xiisaa badan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan waan idin salaamaya. Ma runbaa shawgii uu ku qaban lahaa cawaale aadan magaalada Hargeysa in cidibo ka soo qaybgeli weyday oo laysla baryayo oo la leeyahay yaa ka soo qaybgelaya, yaa u camiraya, yaa u qaraaba kiilaya, yaa hee kaadharka shawga iibsanaya? Mase runbaa in tiraba saddex jeer kaadharkii qiimaha lagu gelayay in qiimo dhabis lagu sameeyey ilaa caa wadan aynu joognana lagaba dhiga bilaash markii cidibo ka soo qaybgeli weydayba? Mase runbaa in iska daa bini aadan meesha yimaadee in hoteelkaa lagu qabanayay shawgaas aan xitaa ri quraa isa soo hortaaginba? Warbixin xiiso badan ayaanu niiga haynaa shawgi cawaale aadan oo ciidda lagu daro kaadhka cas ay siiyeen shacabka reer ku dhaqan reer Hargeysa. Haddaad hore u maqli jirtay dahabshiil ayaa badgalay, maantana waxaad maqashaa ninkii cawaale ayaa badgalay oo hee intay naftii qaar kaa dambe ka soo baxday ayay surka kaga wareegaysaa. Salaamaad kulli. Dunida umalloo tagana, umalloo tagana Moobe. Markay tahay soo dhaweyn, tahay soo dhaweyn Moobe. Bushada gayga sita, tashkii gobani moodda. Bushada gayga sita, tashkii gobani moodda. Aan ku bilaabe shawgii uu ku qaban lahaa alfanaan cawaale aadan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaalilan ayaa shacabka reer Hargeysa ay go'aan adag ka qaateen caawa kadib markii ay ka soo qaybgali waayeen shawgaas. Iska daa cid ka soo qaybgashee nafar daqiiqa hoteelkaas buu soo hortaagin. Shawgan uu ku qabanayay cawaale aadan magaalada Hargeysa kaadharka lagu gelayay tiraba saddex jeer ayaa qiimo dhibis lagu sameeyey markii uu arkay inaan cidibo u helanayn oo aan loo dhaqadhaqaaqayn oo weliba aan loo hanweynayn. Cawaale aadan markii ugu horreysay uu soo caga dhigta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaalilan isagoo hankiisi iyo himiladiisuba sarreeyaan oo weliba isla weyn ayuu qiimaha ka dhigay $3. Isla maalinka bacdina $20 ayuu ka dhigay markii uu arkay inaan cidibo u soo socon. $20 kumuu joogine $10 ayuu ka dhigay isla caawadan aan ila hadlayo. Saac gelinkii hore waa $5 ayaa laysla barayey, iyadoo weliba markii ugu dambeysa la gaadhay waadba jeebka gacanta geliyo wuxuun keeno kaarkana qaata xaqashaha wadaadku ka dhigtay. Isla imikadaan ila hadlayana kaadharkii oo saambisaale laga addimay ah ayaa waxaa la geeyey hotel Summertime, iyadoo shacabka reer Hargeysa la leeyahay bilaash ku qaata inadeeroo ka soo qaybgal, inabtiyay ka soo qaybgal, walaalay ka soo qaybgal, oo safka hore ka muuqo oo hee kaalay u soo camira. Hoteelka lagu qabanayay shawga cawaale aadan ee hotel Caron, allah u naxariista marxuumkii dhintay sidii uu dhintayba, hoteelkaas shaw kastoo lagu qabtaba ragga iyo dumarkaba kala gaar ayaa laga dhigay. Habeenna ragga ayaa loo qabanayay, habeenna dumarka ayaa loo qabanayay, laakiinse caawa xaalku waa ka duwanaa xaalku bariga dhexe ayuu ahaa. Markii la waayay cid ka soo qaybgashaba waxaa la lahaa waba rag iyo dumarow ka soo qaybgala oo kaalaya oo safafka hore ka soo qaybgala si aad u camirtaan oo cawaale aadan niyadda ay ugu dhisato. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Hargeysa ayaa markii la lahaa ka soo qaybgalo kaadhka qaata waxay iyaguna kaga dareen celinayeen oo cawaale miyuu joogaa weli, miyaanu dayaalad raacin, maxaa joojiyey meesha? Waa ninka waxaa tidhaahdaa dacaskana maqashii, waa hadallada caawa ku dhawaaqayeen. Si kastaba ha ahaatee, cawaale aadan waa fanaankii ugu horreeyey ee Hargeysa yimaada ee aan shawgiisa laga soo qaybgelin. Dadka qaar baa markay maqlaan cawaale lagama soo qaybgelin odhanayaa qabyaalad ayaa looga soo qaybgeli waayey, laakiinse xaalku sidaa ma aha, waayo Soomaaliya oo Soomaalilan ay aada uga soo horjeedaba haddana fanaaniinta reer Soomaaliya marka ay yimaadaan
هرگيسة بورك أيان لغتما هودة أيان هي لغيريا نكي جرم حويري ميد وحا قدن بي كالا سيسيدو أنو وحان لأي يهي قف فنانك قدن بي يصوب وغده مغالة هرگيسة وحا وهاد المرياري واتيع عرور يعرولبا لسور دويي فرحية فيسكو اسكدا إن دوتين لغو قبطا أيه كلاحشودن مدحا أيه سارين وطلو عواله فنانتا محوكا قدو ويهي مباقرا كلاوحوكا قدو ويهي لكن سي وحا لغو سببيني واسيدا يددكو هذا الكول لغيني نيكا دونو شعب كتير سومالي لان أمكو دهان سومالي لان كسور جيدو يغو قبي هانبا هذا الكي يهذا الذي أكلها مركي ويربواتك كسور دقي عواله آدن ايو لها دولاد أنو ما قوصدو أما اللبات دولاد أنو ما كالاتشارو أنو كبهد ميه يتموريد سومال لانو ما تاقيرا يهسو عمبا بركو أماني اي قبي قوضبا وحي كسو قادن مستسل كي ماري يكالالا وحانا يراهدن أنك أنو ما سعوتا شكداس سيكستبها هاتي عوالي وحال كي سعاو وموغدو يساقو كبنا لالاسان يكبنا حيران إنو ديارة راعي دونو هدي آن هاي شعب كرهير هالقيسة إلنا حريص لكفيرين إنا لله وإنا لله الراجعون هدانو نهيبا هدا وردات تيفي وحان حالكا نقود تعسيدين إياه عوال آدم تقدادي فرابة دمنا إي قارا حوي للاب يكسري إعيد بإبسن ويدبع إمو تلقفت هاريي وحان ليه سمر يا إيمان الله هايدي كسييو تقدو خير قبا الله هايدي كبتلو سلامات كل عافات دنيا أم الله تغانا أم الله تغانا موبي مركي تعيسو دوين تعيسو دوين موبي وبشرقي قاسيتا تشكي قبني مودة وبشرقي قاسيتا تشكي قبني مودة إنك استو عوالي آدن شوقي ويمي كوقب صومي وحوقات دادي كسو قيب قلين ووليو دمر وبدن هادنا دادكا كسو قيب قلين شوقا اتاوون ايا دمر كوبدن دمان توقبا كاررك بلاش ايا لغو سيي واداد هوتيل كدحديس كاررك لغو سيي بلاش يداد سمر تام لغو قيي اسلايمي كدان نلاح الله ايو راك هرقيس ايقا سوو عاي وحي شيقيان ان اللوغو كانر كاررك ميل برسا اي ديدين او يلاهدين markii hore baa tii bilaash laga dhig waayay imika maxaan uga qayb galeynaa xilliga miyaan istiyaari karna ma labisiyo ku haboon baan raadin karna managu ma socota arrigaas iska daa lacag lagu galee bilaashkii ayaan lagaba soo qayb galinba hadii jir waxaan ognahay waxa bilaash laga dhigo in lagu soo yaaco hadaba shawgan awal aadan inkastoo bilaash lagu galay hadana sidii la doonayo loogama soo qayb galay waynagii ogay شوقي وكوكب تي الفنان محمد سعيد بيكي كرون كوبات عكتا وستاديون كوبات عكتا هرقيسي وكيب السماية ومد إلى هيبة كسو قيب قرش الشيما كيب بلا شكرد قي بل هادبا هوتيل كان هوتيل كرون هول كالاقا قابن يهول كوبان وها كوتا كوقف وليبا دوما كوبانا كسو قيب قلن كورن حالكا محاد كفي هانتي محاكا قصو بحي سيكستبا هاتي عوال آدم أيا وحاو النقنية فنان كي أقوه الرئيي إيان شوقي سلقة سوق يبقلن إيوالي بردبر كي سلو سوق شديو شعب كرير هرقيسة وشعب رقب أه واللقو يقان حتى عدو قودة إني سوردة ويان ولبا تصالة وحاكو قفلن تدك قاربا وحاي سوران كران وران أيان مركع عوالة سوردة وين وايي قبيالة بلو سوردة وين واي لكيسي انت عقلي قودة انت صاحب العقل جا العقل جود الشقين يو وهو يفهم يان وولبة تصال يال بدن أمرنا عيا بدن حتى كي أجان ويفهم يان تصال وحق وقفلان سومالي لان يا سوماليا وحق وقفل نحد التالو وولبة شعب كثير سومالي لان نعبي سوماليا وولبة عدب سدان هذانا فنان انت غير مقدش مرك يمادن هرجيسة سيد اللوسر دويو لما قام كسراء وادق عركي نكي كلام حيولي ميد waxa ugu dambeeyay kala siisido aniguna waxaan leeyahay
soo dhaweyn waxa ugu dambeysay fanaankii dalmaryare sidii loo soo dhaweeyey caruur yicisoolaba waa tii loo sare kalacay waxaa ka sii horreysay fanaanadda farxiya fisco oo ka soo jeeday magaalada muqdisho oo weliba aaminsan calanka soomaali weyn inkasta soomaaliland heese badan u qaaday haddana waxay dhabarka ku sidataa calanka soomaali weyn haddana sidii meeqaamka sare ahayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada hargeysa weydikooga indhabta lagu qabta ayaa lagala xishooday madaxa ayay ku qaadeen reer hargeysa talamaanta maxay ku arkeen cawaale maxayse ku qoonsadeen maxay ku shuufeen bal su-aalaadkaas adigu isweydii oo weliba ku dhufoo ka jar oo u qaybi xisaabta isu geysa adigu si kastaba ha ahaatee shacabka reer hargeysa ama somalilandba ayaa waxay ku sababaynayaan kasoo horjeestada cawaale aadan inay sabab u tahay inuu cawaale aadan u necab yahay somalilan oo weliba aanu weligiiba somalilan aan u hagar bixin siduu soomaaliya ugu hagar baxay iyagoo tusaale usoo qaadanaya inta heesaduu calanka soomaaliya uu qaaday dhanka kale dadka cawaale iyo dadka qaar ba waxay qiil ka dhigtaan cawaale waa jecel yahay hargeysa waa kii u qaaday heestii hargeysa balse reer hargeysa taa waxay kaga jawaabeen waxay yidhaahdeen caasimadda hargeysa wuu ammaanay taa layskuma haysto laakiinse umuu heesin hees uu qaaday calanka somalilan oo uu ku ammaanayo ma jirto lamana hayana halka calanka soomaaliyana uu heeso badan ku ammaanay oo weliba uu leeyahay cududaadii iyo ciidankaagii iyo weliba awooddii geeska afrika aad ku lahay way soo noqon doontaa waa siday hadalka u dhigeene shacabka reer hargeysa ama reer somalilanbe haddaba anigoo ku hadlaya bahda wardaad t v aragtidayda yaree gaabanna ka dhiibanaya ka daakir saale xaskaan ahaan aad ayaan ugu xumahay arrinta cawaalo kaga dhacday magaalada hargeysa shacabka gobta ee reer hargeysa waxay ahayd sidii lagu yaqaanay ee cadowgoodaba u soo dhawan jireen inay soo dhaweeyeen cawaale oo weliba hee meeqaamku joogo meeqaam ka sarreeya ay ku soo dhaweeyaan had meel uu tagaba ha garan waayey haddaba gebagabadii sidee ayaad u aragtaa arrintan ka qabsata cawaale aragtidaada oo caafimaad qabta fadlan nala soo wadaag weliba dadka qaar baa waxaa jira wax iska soo qorqoranaya odhanaya been baad sheegaysaa waa dadka xogagaalka ah meesha ka qayb galay ee weliba kaalaanta ku qayb galay waca insha allah biidhnillaahi kariim aragtidiinna oo caafimaad qabtana waa naga sugayaa fadlan haddii kanaalkaad ku cusub tahay sabskribe saar muuqaalkana sii sheergaree la wadaag dadka kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu